أوتو أوتو تليها بولسكا وحوش يجي إني إرك كويهين ماشي أنا تان جوجنا بس سي أي دي أوتو أوتو هاد إرك إني كويهين أما دولسار إني كويهين بوس قاضينا أي دقيني هين لبدا وزارة دوت وزارة الرماح جودها وزارة أمنيها إن شاء الله وزارة الرماح جودها دول قاضي وطبعا نسين وين حار حارنا هيان أنا ون واحد حيدنا إن وزارة الأمنيها دول كمحوها نلقون دي أنا ون حار حارنا إسكو دينا dadka ku jirina dadka bixinta dadka filayna insha Allah markaas auto booskeedii way tagi doonta waan idinka mahadcelinayaa intaan ku jirnay hadda team booliska Soomaaliyeed hadaadna dhihin ijaar naga siiyana waan idin mahadcelinaa hadaad nuu soo dalcataan waan siinayna insha Allah taala intaasna waa kaftan ilaahay idinkiis mar walba waxa noo soo kordhahay wax aad iyo aad xubin muhiim noo ah taasoo lagu la dagaalamayo argagixisada taasoo lagu la dagaalamayo maxalaha khawarijta ee culimada oo diinka Soomaaliyeed waa ku celinaya ee kitaabada nabii saxda ahaa ee aan ka soo gaarnay rasuulka kaleey salaatu salaam uu dhasiyay ee maxal iraada oo ilaahay noo soo dejiyay rasuulku noo soo dhiibay oo ilaa 1400 sano aan wadanay oo na soo gaartay Soomaaliya markii laga hadlay islaamka nabiga noo maxal iraada ay Soomaali diinta soo gaartay iraada seef kuma soo gaarin xoog kuma soo gaarin waxay ku soo gaartay fariin bay ku soo gaartay fariinta aan qadana wali ku dhaganahay ma jirto sabab ay aanan musqarni ama 40 sano aan ka badneyn ee ninkii ugu abtirsinada dheer oo ay ku abtirsan qawarijta waxay leeyihiin meel hebel waa 40 sano 10 sano waa wardiinta nadi marka anaga 1400 iyo maxaa la yiraahdaa iyo 40 sano aan muxuu ah soo haysanay wiilasha yararka ah ee maxaa la yiraahdaa qawaarijta ee laba boodahay kitaabada yararka oo cadcad ee buwaag baan dhihi karaa kitaab ma dhihi karaa buwaagta cadcad culimada oo diinka oo istaageen shir bay qabsadeen shir kale qabsadeen maxaa la yiraahdaa way wada iclaamiyeen maxaa la yiraahdaa in la qabanahayaa lagu tashaday waxaan rabaa marka inaan fariin u diro mar haddii culimada oo diinka nagi sheekhyada nadi maxaa la yiraahdaa dadkii ahlu sunna wal jamaaca ahaa dadkii maxaa la yiraahdaa ku abtirsanahayay maxaa la yiraahdaa culimada soomaaliyeed ay iclaamiyeen in nima kale la dagaalamo bulsho weynta Soomaaliyeed maxaan ka rabnaa waxaan ka rabnaa in aad adinkana qaybtiina ka qaadataan oo aad booliska la shaqeysaan oo aad nabadgudda la shaqeysaan oo aad la shaqeysaan maxaa la yiraahdaa ciidamada qalabka sida ay nooc u yihiin la shaqeysaan oo aad u soo sheegtaan waxa jira oo aad tiraahdaan waxaas ayaa meeshaana ka shakinay lambarkaas gaaban oo 888 aanad ku soo dhufataan adinkoo waliba dalbanaya ama ajir inaad ka helaysaan niyadda gashanaya maxaa yeelay rasuulka kaleey salaatu salaam baa ka hadlay oo yiri khawaarijta tilmaamahaydina na siiyey haddaan soo gaarna waa la dagaalamayaa buu raaciyay marka rasuulkii baaba u sii dhaartay yiri waa la dagaalamayaaye shacabka soomaaliyeed ee rasuulka jeclaa shacabka soomaaliyeed ee diinta islaamka jeclaa shacabka soomaaliyeed umayna soo jeesterin weli inay maxaa la yiraahdaa la dagaalamaan nimankan maxaa yeelay waa nimanka aan ka sheekeynayno waa nimanka keliya oo rabay inay uba dala dagaalamaan oo dhabar jabiyaan waa nimanka kusoo dhex dhuubanaya bulshada waa nimanka wax kale markay waayeen ilmihii badda noo aadahayay maxaa la yiraahdaa jimcada kusoo jimcaysanahayay badda oo aan waxba wadanin oon hub wadanin oo ciidan ahayn isku qarxinahayay waa nimanka tukaamada isku qarxinahaya war xumaantooda haddaan bilaabo subax kama bixi karo waxaan rabnaa marka booliska waa heegan militarigu waa heegan nabadsugudu waa heegan maxaa la yiraahdaa dhammaan ciidamada qalabka sida waa heegan wasaaradaha iyo maxaa la yiraahdaa dowladda Soomaaliya waa heegan baarlamaanka labista aqal waa heegan bulsho weynta Soomaaliyeed baraaruga u baraaruga nimankan inaan iska oo aan indha kooda fiirino waan filayaa sidoo Cabdiraxmaan Cadaal uu sheegay intee in leeg bay noolan karaan kaliya waa intee sii jiri karaan kaliya ka fikireynaa ma ka fikireyno maxaa waagi film yar oo ay sameynayaan qoladan ma taqanaa idaacadaha ka hadlo ayaa wuxuu leeyahay hebelow nin dhulaaban oo nin inaag wuxuu aan garanaynin oo indha shareer wato ayaan meelahan ku arkayaa haye maxaa sameynaa aan wacno saaqas hay gelin meeshaasi maraysay waagi hore saaqas hay gelin iyo waagi hore maraysay hadda saaqa hay gelin ma marayso waa soo qabanayaan oo isku duubahayaan maxaa la yiraahdaa waa la soo sheegayaa waaba sii dhamaanayaan markii gobolkooda dhacay war aan ka faa'iideysano oo ajirkii ciidamada gurubsaday noocyadoo kala duwan ba ajir gurubsaday bulsho weynta Soomaaliyeed ajirka wax yar baa ka haray gurubsada oo soo sheegay nimanka oo iska gabagabeyna sanadkan inta ka dhiman ilaahay idinkiis waxaaba ka dhiman baa umar 3 bilood ah haddaan gabagabo weynana aan
aan ku dhaqsan inaan iska cirib tirno insha Allah fariintaas waa mid guud ee umada Soomaalida socotay internet balaas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah